maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago saddex suuro oo subaxii galabtii saddex mar haddaa akhrisid wax walba kaa kaafin. Nebigana sallallahu calayhi wasallam habeen walba akhrisan u faamilkiisa ka mid markuu xanuunsado uu ku akhrin jiray. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah walaan joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa xalaqadii toddobaad oo ahayd fadaa'il oo qur-aanka ku jiro suurado ama aayado oo qur-aanka ku jira oo ilaahay ku soo aruuriyey fadaa'il gooni. Xalaqadii ugu horreysay waxaan kasoo sheekeynay fadliga suurati alfaatixa. Xalaqada labaad waxaan kasoo sheekeynay aayati alkursi fadligeeda. Xalaqada saddexaad waxaan kasoo sheekeynay labada aayo u dambeeya suurati oo baqara fadligeeda. Xalaqada afraad waxaan ka sheekeynay tabaarak iyo fadligiisa. Xalaqada shanaad waxaan ka sheekeynay qul yaa ayuha alkaafiriin iyo fadligeeda. Xalaqada lixaadna waxaan ka sheekeynay qul huwa allahu axad iyo fadligiisa. maantana waxaan ka sheekeynaynaa labada suuro qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas iyo qul huwa lagu daray fadligooda maxay yihiin goormaana la aqristay. Nebiga sallallahu calayhi wasallam maalmaha ka mid cuqba wuxuu ku yidhi war cuqba ma ku baraa suurado ku jira qur-aanka uu allah ku soo dejina ayadoo kale towraa iyo zabuur iyo injiil iyo qur-aanka? Markaasu wuxuu yidhi haa. Markaasu wuxuu u sheegay faatax horiyan kasoo sheekeynay, wuxuu yidhi qul huwa allah qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas. Xadiidkan wuxuu ku jiraa silsilad sax. Xadiidka labaad imaam tirmidi ayuu ku jiraa. Saxaabi ayuu wuxuu yidhi maalin habeen ayaa nebiga la baxay, markaasu wuxuu yidhi qul aqri, markaa wax maanan dhihin. Rasuul sal sla slam wuxuu yidhi war aqri, haddana maanan aqrine. Marka saddexaad rasuulku wuxuu yidhi war aqri, markaasaanu yaa rasuul allah maxaan aqriyaa? markaasuu wuxuu yidhi waxaa aqrisaa qul huwa allah qul acuudu birabbi alfalaq qul acuudu birabbi annaas subixii iyo galabtii saddex mar, wax ku dhibaayo ma leh, wax walbo way kaa kaafinaysa. Xadiidka saddexaad saxiix muslim ayuu ku jiraa. caaisha ayaa weeraysay, waxay leedahay rasuulka sallallahu calayhi wasallam hadduu asiga xanuunsado wuxuu isku aqri jiray labadaa suura. xanuunka ugu dambeeyo rasuulka ku dhimanayeyne waxaan ku aqrinayay labadaa suura. qof faamilkiisa ka mid hadduu xanuunsadane labadaa suura ayuu ku aqrin jiray qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas. xadiidka afaraad, nebiga sallallahu calayhi wasallam waxaa loo keenay nin dabaqarof qaniini ama hangarala uu qaniini. rasuulka marka wuxuu yidhi halii keena biyo cusbo. markii loo keenay kadib rasuulku wuxuu ku aqri qul yaa ayuha alkaafiruun qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas. xadiidkan wuxuu ku jiraa silsila saxiixa. labadan suura qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas iyo qul huwa allah lagu daray fadaa'ishooda ma koobi karno. qul huwa allah keligeed waxaan kasoo hadlanay xalaqada hadda lasoo dhaafay. haddaba goormaa la akhristaa? kow, waxaa la akhristaa habeenkii markii la seexanayo, siduu nebiga sallallahu calayhi wasallam samayn jiray qul huwa allah qul acuudu birabbi alfalaq qul acuudu birabbi annaas inuu aqriyo oo labadiis gacmo inuu ku tufo wejigiisa dhan marmari jiray habeen walba intaadan seexanin. saasoo kale samay, nebigaagana ku dayo. labo, salaad walba gadaasheeda, salaad walbo farad ee gadaasheeda, siduu nebiga sallallahu calayhi wasallam cuqba u dardaaray, wuxuu ugu yiri nebiga sallallahu calayhi wasallam salaad walbo farad gadaasheeda ha ka tegin inaa akhrisid suuradahaas. saddex, haddaa aragtid qof xanuunsan ama adiga aad xanuunsatid isku akhri, siduu nebiga sallallahu calayhi wasallam asiga isugu akhriyey qaraabadiisa markay xanuunsadeen ugu akhrin. afar, haddaa aragtid qof dabaqarof qaniinay ama hangarala qaniinay, haddaa taqaanid ama aa qof kale bari kartid waa lagu aqriyaa, biyo cusbaa la mariyaa, labadaa suura iyo qul huyaa ayuha alkaafiruun ayaa lagu aqriyaa. nebiga ayaa ku daaweeyey saxaabi. shan, subax walbo iyo galab walbo aqriso suurada saddex saddex mar aqriso. haddaa saddex mar subaxii aqrisatid, saddex marna galabtii aqrisatid, wax walbo waa lagaa kaafinaa, dhib walba waa lagaa celinaa, xataa sixir hadduu yahay waa lagaa kaafinaa. ugu dambeyntii walaalayaal, suuradahaan soo sheegnay waa suurada aada u gaagaaban, laba daqiiqa aan kaa qaadanaynin. ku dadaal waqtiyadan soo sheegnayna aqriso, walaalaha kalena u sii gudbi. jazaakum allah khayr, baaraka allah fiikum, salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. لا إله إلا الله محمد رسول الله.